saasaan in laga bilaabay in la baaro meeshu ka shaqeynayay waxa la ogaaday markaa dadku uu ka masuul ahaa inayba iska dhintaan qofkii waxa weeyaan dhaqtarkan qofkii la kulmaaba next day waa mid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي مالك سيد شوكتين ويدو السلامة يا اسكسون نقض وناكسن ما انتو حيدي هيا قصة كالي أو كسابسن نين تختار أه أو إنجليز أه وي نكو سعطا قصة دانو حسيمي يودات كي و لو آميني حاجة عاف ما تكو دو إلالي لها وحيا وبدا مكو سمين شري وديري شري مركاني كان قصة دانا ما تيدك شاكيني مركا هداد بچانل كان هرا واركنا نوع سبتهاي qisoo iyo magacada la iyo waxyaabo badan marka hadaad jeceshahay video-gan oo kale please subscribe no sar like hadaad jeclaatid video-ga hadhowto insha Allah marka video-ga hadaan ino blaabaya Harold Shipman wuxuu ahaa dhaqtar ingiriis oo hadalkan aan ugu joogo ingiriiska aan joogaa wuxuu ku dhashay magaalada Nottingham ku dhashay 1946 wuxuu ku dhashay magaalada Nottingham ingiriiska dalka England and wuxuu ahaa markuu korayay aabay hooyadiisa waxay ahaayeen dad iska shaqeysta oo loo yaqaano working class bay ahaayeen isaguna wuxuu ahaa wiil yaro clever ah oo freed ah oo marti xagga waxbarashada ku fiican xagga sportiga ku fiican fircoon mu ahayn in ma yaro maxay ahayd dhibaato badan oo freed buu ahaa wuxuu ahaa dantiisu yaqaanay markuu 17 jir noqday hooyadii ba xanuunsatay si sakaraada oo xanuunsatay waxaa ku dhacay xanuunka kansarka wuxuuna kaga dhacay laabta noloshiisa markaa way isbedeshay hooyadii markay xanuunsatay markii lagu sheegay kansarkana waxa lagu yiri hooyada ma sii noolaan soo dhibanaysa markaa sababta duwaysan jira xaafada markuu joogay wuxuu arki jiray hooyadii oo dhaqtarradu markaa way imanayaan oo ay daweynayaan oo the wink maasad wuu ka qayb gali jiray laakiin inta badan wuu dul taagnaa hooyadiina waxa la yiri aad iyo aad hooyadii isku dhawaayeen oo ay isjeclaayeen marka hooyadu wuxuu arki jiray iyo xanuun badan hayo oo markaa wax la yiraahdo morphine waxa weeyaan painkiller marka xumada jibisa ama xanuunka jirka bay morphine-kaasi dejisa marka morphine-ka waxa weeyaan dawo dhaqtarkuun baa kuusoo qori karaa dhaqtarkaasi wuxuu kuu qori karaa haddii aad xanuunsanayso oo xanuun maarta sida kansarka oo kale ah ilaahay naga qabte waayo kansarku waxa la yiri waxa weeyaan xanuunada jirka qofka maaragta markuu qofku ku dhaco waxa ilaa kugu dhacmo yani xanuunka waxa la yiri ma dareemi kartid waa xanuun aad iyo aad maaragtay u badan dawada morphine la yiraahdo inta badan dadka maaragtay aad iyo aad u sakaraadaya si maaragtay xanuunkooda loo yareeyo baa lagu mudaa laakiin qof kasta laguma mudi karo taas marka taasu daawan jiray eegi jiray hooyadii oo maaragtay sakaraada haddana markaa taa lagu mudo oo ay degi jirtay oo xanuunku uu ka yaraan jiray markaas halkaas uu ka bilaabay inuu maaragtay damco inuu dhakhtar ama noqdo wax dhakhtarnimada iyo daweynka iyo waxaas iyo jacayl buu markaa u qaaday interest buu ku noqday waxyaabahaas oo kale hooyadii dartii anyway hooyadii waxay dhimatay bilo ka bacdi markaas isagu markaa nin weyn buu noqday magaalada uu ka tegay waxbarashadiisii buu sidii uu sii watay wuxuu noqday markaas dhakhtar buu noqday markuu guursaday kabacdi buu dhakhtar noqday xaasagii xaaskiisa 4 caruur bay sulahaayeen dhakhtarnimo markuu noqday wuxuu bilaabay isagu laftigiisa inuu dhakhtarkii uu ka shaqeynayay inuu daweynkii loogu talagalay dadka xanuunsanaya morphine-ka oo drugs ah kawa drug markii drug dadkana isku mudaan oo ay si ku noqdaan waxa weeyaan wax daweynkaas laga sameeyaa marka kuwii buu isagu markaa maadaama uu dhakhtar yahay si tugnimo ah buu wuxuu sameyn jiray daweynka isagaa isu qori jiray isagaana isticmaali jiray dhakhtaradii markaa meesha la joogay way yaabeen waxay yidhaahdeen daweynka dhammaanaya weliba dee oo aan normally qof kasta lagu shubin qof kasta lagu mudin iska dhammaanay waa maxay markii dambe waa la daba galay waxa cadaatay inuu isagu maaragta isticmaali jiray oo addictis ku noqday marka wax weeyaan wuxuuba noqday qof dee drogista oo kale waayo inkastoo dhakhtar ahaa haddana addictis buu ku noqday drogadaas marka waa markii ugu horreysay oo uu isaga iyo maxay hadayaan poliiska iyo dee xag maxkamad iyo waxa ay isla kulmayaan oo wadadiisi toos ahayn marka markii dambe sidii si uu waxaan uga baxo magaalada uu ka tegay waxaa la geeyay dhakhtaro meelaha la geeyay si wuxuu iska soo nadiifiyo isagoo marka lagu cadeeyay inuu dee daweynka in isticmaalo xadina jiray waxaana lagu xukumay 600 oo pound berigaas xabsi lama gelin laakiin dee wuxuu noqday qof maaragta maxkamada la geeyay oo dembilaabu noqday marka magaalada uu ka tegay lamaba sii dabagelin
waxa u suurto gashay marka ay dadku inta badan isweydiiniyeen sidee u suurto gashay ninkaas waxa sameen jiray hadhowto 10 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi oo haddana dhaqtar caadi ah faami u noqdo marka waxaan ka hadlaynaa waa 70-tanadii iyo 80-tanadii bilowgoodii ahay marka lagu qabanayo isagu dadweynka xadayo in 1988-tanki laga bilaabo meelahaas magaalo buu soo degay oo hayd la yiraahdo Manchester ku taala oo wuxuu ka noqday GP asala oo deesida maartay dhaqtarka inagu naqaano aad aaminaysid oo aad carruurtaada iyo familyada iyo hooyada iyo abahaad ku aaminaysid oo meel buu ka furtay oo dhaqtar ah halkaas markaa dad badan ay ku xirnaayeen halkaas uu degay markaa licenskiisa dhaqtarnimadana wax dhibaato ah maartay kama arkin waa loo fasaxay waayo in normally qof hadduu maaragtay uu leeyahay criminal record ama dambiga uu soo sameeyo kala daweyn isticmaal jiray qof daroogada soo isticmaal jiray xad jirina way adag tahay hadda xilligan briga garan maayo laakiin in qofka loo fasaxo inuu hadhowto dad uu lagu aaminaday oo shaqadiisa sii wato si kastaba ha noqotee isaga waa loo ogolaaday waxaa loo ogolaaday inuu dhaqtar noqdo inuu dadka daaweeyo oo ay dadku marka xaafada degan ay isaga aaminaan marka dhaqtarkiisi markuu saa u bilaabay oo dadkii maaragtay ay aaminayaan sanado ka bacdi waxa la ogaaday in meesha uu ka shaqeeyo isaga uu dhaqtar oo dhaqtarka ka yahay in dhimashadu weliba dadka waayeelka ah ama dumarka middle age la yiraahdo hadda maxay 40 jir wixii ka sarreeya iyo 50 jir wixii ka sarreeya oo dumar u badan yihiin iyo dadka waaweyn waayeelinta ama 80 jir ama 70 jir inay wixii xafadiisa ama meesha dhaqtarka uu ka shaqeeyo oo isagu waliba uu ka mas-uul yahay inay dhimanayaan oo dhimashadu badan tahay marka dhaqtar kale baa kasoo horjeeda marka isaga dhaqtarkiisa marka ogaada ingiriiska kale dhaqtar meeshu ku shaqeynayo dhaqtar qura keligii maaha waxay dhaqtar kale la shaqeynaya marka isagu meeshu ka shaqeeyo dhaqtar kale kasoo horjeeda marka dhaqtarkaas waa inta badan uu isku xiran yihiin foomam badan waa markii qof markuu dhinto waa in isaguna ay foomamka ay siiyaan oo isla saxiixaan oo isla eegaan waxyaabo badan marka muddo markii kasoo wareegtay hadda waxaan maraynaa 1995-kii baan hadda sheekadaada aan dib bilaabayo bay ka bilaabmaysaa marka laga shaki doono dadkiisa ku xignaa oo weliba dadku inta badan badan yihiin dumar waayeela baa wax badatay dhimashadoodi baa badatay dad xanuunsanaya iyo dad caadiska aba markay saa u tagaanba ay dhaqtarkaas ama gurigu u yimaado waxaa la arkaa qofkii next day uu dhinta xaggana waxa markaa dhimatid certificate baa lagu sameynayaa maarta sida marka ilmaha ku dhasho kale certificate birth certificate ama death certificate baa lagu sameynayaa oo ah xilliga aad dhimatay iyo sababta aad dhimatay waxaasa lagu qorayaa dhaqtarka marka inta badan saxiixaya marka isaguna isaga saxiixi jiray shaw dadka wuxuu ku sameyn jiray dadkan waayeelka ah ee aaminay isaga uu iman jiray ka mas-uul ahaa dawooyinkooda uu qori jiray waxyaabo badan odaygana markaa wuxuu sameyn jiray markuu arko in dadkan maxay ahayd ee aamineen oo aan qofna daba joogin oo kale wuxuu sameyn jiray waxa la yiraahdo morphine markaa xanuunka ka dejinaysa intuu guriga u tago mudi jiray markaa dad badan buu saa ku dilay booliisku waxay u maleynayaan ilaa 250 qof inuu dilay ilaa iyo maalintii uu dhaqtar noqday isaga markaa waxa loo haystaa 15 qof baa adaatay inuu dilay marka ugu horeysay la ogaaday markii hore lama ogeysay dadku u tagjiray wax loon jiray shaki bay ka qaadi jiray saa sheegay dhaqtarka kasoo jeeda dhimashada badan ee xaggiisa ka imaanaysa marka odayga mar dambe la ogaanayaa waxaana lagu ogaanayaa islaam buu markaa xanuunsanaysay buu gurigeeda ugu tegay islaantii xanuunsanaysay gurigeeda markuu ugu tegay islaantu markaa xanuun yar baa hayay laakiin xanuun markaa la isleeyahay maaragtay dee islaantu maarata way dhimanaysaa ama waa sakaraad waxaas waxba kama jirin markaa wuxuu tegay gurigeeda buu tegay wuxuu yidhi isaga weliba looma yeedhan isaga iskiiska yimi wuxuu yidhi oo waxaan doonayaa inaan dhiig ka qaado oo aan baadho dhiiggaaga marka waa iska ogtahay dhaqtar markaa leedahay dhaqtarku wuxuu ku yiraahdo waad aaminaysaa kama shakiyaysid because waa kii ku daweyn lahaa marka inagoo dhan maaragtay inagoo dhan dhaqtarka dee ilaahay kasoo ko weynu aaminsannahay dhaqtarkaasa maaragtay oo markaa inaga mas-uula marka islaantani dee keligii dambe deganeed dhaqtarkii way aamintay hayay bay tiri gurigu u furtay waa dhaqtarkeedii kama shakiyin halkuu dhiig ka qaadi lahaa oo uu daweyn lahaa islaanta wuxuu sameeyey tankeeda ka weyn oo morphine ah buu ku muday islaantii isla markiiba wa dhimatay
meedkeedii baa loogu yimi next day maalintii dambe laga meedkeeda laga helay weliba intuuna bixin oo markaa waxba sidan lagu ogaanay mayaan intuuna bixin weliba wuxuu sameeyey odaygaasi waraaqaheeda maaragtay in cadaanku waxay sameeyaan adonoo inaguna waxaa sameynaa laakiin meelahan anagu joogno cadaanku waxay sameeyaan haddaad wax haysatid ama lacag haysatid ama guryo haysatid waxyaaba badan dee qof baa dhexlaya maaratay ama caruurtaada ugu tegeysaa marka waxa la leeyahda wiil maaratay oo waraaqad sii qoreysaa ad odhanaysaa markaan dhinto qofkaasaan waxaa ugu dhimanaya markaa haddii aadan dee doonayn in dadku iska qaataan ama dadku isku lalaayeen waraaqad qoreysaa odhanaysaa anigu waxaan doonayaa qofka iyo qofkaas inuu xoolahay qaato ama waxaan leeyahay ama guri ama lacag waxaan ugareba odayga wuxuu sameeyey markuu dilay odayle waxaweyaan dhakhtarkii baan sheegaynaa wuxuu sameeyey markuu saanti dilay ile waa gurigeeda waraaqihii wiilka soo qaaday ee isagii baa isku qoray wuxuu ku qoray magaceeda ku saxeexay wuxuu yidhi waraaqihii wuxuu ku qoray iyadu iska dhigaya markaa dhakhtarkayga baan 360,000 oo pound waxaasa baan waa lacag badan weeyaan baan doonayaa inuu dhakhtarkaygu qaato waayo waxa weyaan waa dhakhtar ii naxariisan jiray waa dhakhtar aan ku kalsoonaa waa dhakhtar maxayde u qalma xoolaheeda intii badnayd oo dhan muntuu ku qoray meesha buu yidhi dhakhtarkaas isagaa isku qoraya markaa iyaduu dee wixii uu khaldaya islantii lawa dhimatay weydkii wuu agjiifaa markaa waxaa isleeyahay waraaqani waxaan wuxuu qoray iyadoo kolleydad markaa nafta ka baxdo guriga uula joogo markaa dhakhtarkii waraaqihii wuu saxeexay iyadiibuu iska dhigay magaceedu ku saxeexay hadhowto markii meedkii wax loo yimi markiiba lama eegeygin inanteeda markaa islaantan uu dilayo inanteeda waa ah qof loo yar ah qof kasta oo ama markaa u dhinto solicitor bay yiraahdaan bay qof kasta leeyihi oo afaarihiisa maarata waxa bangiga iyo hadday noqoto ama qofka xoolihiisii waxaasiyo qof kasta solicitor baa meeshan buu leeyahay haddii dee aad qofku dalbado markaa solicitorkii baa iyada inanteeda lasoo hadlay oo yidhi waxaan ka shakisanahay waxa hooyadaa ay waraaqaha ay qortay ay ka tagtay waxaa ku qoran xoolaheedii oo dhan intii badnayd waxaa qaadanaya ay ugu talagashay dhakhtarkeeda markaa waxba anigu waan ka shakisanahay hooyadaa maaratay waxba dhibaata idin dhex taalay ma hooyadaa waaye sababta u samaysay markaa ninkan aan shaqo kulahaynba islaanta waraaqaheeda ka mas-uulka ah ba inantii lasoo hadlay oo yidhi shakigaas maaragtay ba shakigaasaan qabaa bal maxaad ka ogtahay inantii markaa waxba ma ogeyn halkiiba iyaduna way baadhay way eegeen waxay arkeen in waraaqdani in la taataabtay oo aanan ahayn wax maaragtay ee sax ah xoolahan ay islaanta ka dhimanayso day markay islaanta waa la dilay uu dhakhtarkaa dilay xoolahan xaq waxa u leh inanteedii caruurtay sii dhaleen iyo wax ay sii dhashan iyo faamigeeda dee wax li laakiin dhakhtarkana xaguu ka yimi qofna ma yaqaano qofna ma dee ma fahmi karo waay islaantana ay uga dhiman lahayd xoolaheeda intii badnaa oo dhan ayada isagoo sii lahayd halkiiba markaa shaka ku bilaabmay halkiiba waxaa la baadhay baadhitaan baa la sameeyey sidii loo baadhbaadhayey waxaa markii dambe waxaa la baadhay markii la aasay ile markiiba way aaseen markaa muddaa kasoo wareegtay markaa waxaa la sameeyey islaanti meeshii lagu aasay meedkeeda baa dib loosoo saaray waxaa laga baadhayey sababta u dhimatay markaa waay ka shakeeyeen waayo waxa la yidhi islaantani may xanuunsanayn odaygaana saxeexay wuxuuna ku qoray sababta u dhimatay waxwa gabowday wuxuu ku qoray wuxuu yidhi islaanta way gabowday wax kale kuma qoran wadnaha istaagay xanuunkana u dhimatay waxaanaa dhacay wax kale kuma qorin waxweyaan uu ku qoray sababta u dhimatay waxweyaan way gabowday un markaa wixii o dhan marka laisu keenay waa la shakiyey waxa la yidhi noo caadi maaha halkiiba markaa waxaa furatay albaab weyn baa u furmay booliiskii iyo dadkii wax baaritaan ka sameynayo dhan islaantaasina ka bilaabatay in la baadho meeshuu ka shaqeynayay waxaa la ogaaday markaa dadka uu ka mas-uul ahaa inayba iska dhintaan qofkii waxaweyaan dhakhtarkan qofkii la kulmaaba next day waa meed marka maalmihii hore lama ogaan jiray waayo waxoo dhan dee isaga ka mas-uul ahaa warqadda la saxeexayo dadkan dadkoodu markuu dhimanayeen qofna maarata isma odhanayo dee waxbaa jira waayo wuxuu dadku dili jira waxay ahaayeen islaamo weliba dumarba u badnaayeen gagabowe bay ahaayeen oo xanuunsanayo xanuun dee iska caadiya marka dadkoodu markay maqlaan maarata qofkaaga ugu dhintay dee ma sii dabagelayaan waxay odhanayaan weliba dhakhtar ay aaminayaan baa waxa warqadda waxa ku qoraya dee waxaana ku dhacay waxaana ku dhacay marka way iska aaminayaan marka markii dambe dhakhtarkiisii marka la tegay la baadhay waxaa la arkay in inta badan dadka isaga uu ka mas-uul ahaa inay wada dhinteenba hadda waxa weeyaan qofkii u yimaada oo dawo uu ka qaato ama dawo uu isagu dee daweeyo
ما أنت كفكت أما لا بعشق بعد ودين تان 2000 كي باوحة إن كعداتي نكاس إنه شن يتوقف وديلي لكن بوليس كحب مالينيان إن أنت كبدن إنه ديلي أو وربط ديلي إن كل مدة شري وديلي شري لكن بوليس كسي شيئين وحب مالينيان إنه ديلي وحلاب بقول يو كنت نقف كب كبدن وايدتك أنت بدن ما يدب قريب مركع صاب وما هي المرتع يدب قلان لكن وحلو عدي شيء توقع قف إنه دلي شيء توقع قف إنه دلينا درتينا حبس جبل جليه إن 2000 كي إن أول يدي واحد كتشردون تاولي قال كتشردون تا لكن أفر سنة كبعدي وحسميه قرطة مر مرسك حرج واستدلي واستدلي صابته يسدلي محليدي وحيد لحد الموجارين تطبيق كونتنت شربوا هامرك ما أنتوا دمني ما أنت كذا بس هم حنقون يبا تدري كونتنت شر لكن صابت وسود لي وحليدي ولا حنا قيبا يو وحدوني دني كاسي مارتين وان حبسي جمارتي كوكو كوسي أو وك حنا قيب مركزات كأنتي بدن مركز مغلين إنجليز كولي با إنه مرتي ده واستلت لي واي وحبي أقول قول استوك لبي يجا وتحي لكن وحلا وبعدي صابت وسد لي وحيد هادو لحدا نشر لحدا نشر هادو قاري لها وقولي سين ولا لها إني حاس كيسة وح إن دق على إني الدولة كهلي وحلي رضا وح بنشن بلي رضا أنا شس بنشن إن أنا حاس كيسة قاعدن كرين مركع حاس كيسة سيدة وحلو هشا درتي ويسد لي إن شرعي جانا حويان هدي ولحد نشركو قاري لها سندي شغي حاسكي سحمة هشان مركاني كاسي إن هالكاسو معركتة إن نورشي شيء كده معتي واستلم مركا إلا حتى وحلا إن وحلاقة هستا حويان ونكي إن أخترك وهري وندم بيه لحد الأوجي هاي إنه دسكت ومكمل سولي هاي إنه ديلي شري هالكاسي شيء كده معتي ونتاي إن آخر سنة بعدهم حبسجا آخر سنة بكو شري حبسجا مرك هذا كسر فيديو جن كده ماني أصحابته إن فيديو جن مرت عد إن وحكي فائدين مرك إن كل عندهم بقى فيديو يخلين يصدقوا بدنا إن شاء الله حنلاقي هاي إن سنة عصب إن شاء الله سنة كنا مرت لها هاي أخيرا نقول ديكو كل جن ملك ساتشوا إن شاء الله وإن شاء الله سلام يا أصحابتي ملك ساتشوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.